sida aynu wada ogsoonahayba wadannada dunidu oo ay ku kala duwan yihiin sharci ahaanshaha goobaha loo yaqaano jeelka ama xabsiga wadamada qaar ayaa uu ka mid yahay dastuurka dalkaasi u yaala waxaana loo adeegsadaa in lagu xidho shaqsiyaadka ku xadgudbay dastuurka iyo sharciga dalkaasi u yaala si markaasi loo ilaaliyo sarreynta sharciga loona saxo shaqsiyaadka khaldama dalkan etoobiya ahaana waa qodob dastuuri ah oo markaasi kaalin muga ku leh jiritaanka dowladnimo waxaana khiyaaray barnaamijyena gaarka ah ku soo qaadanaynaa waraysiyo kala duwan oo aanu la yeelanay qaar ka mid ah maxaabiistii dhowaan laga soo daayay jeelka dhexe ee deegaanka soomaalida kuwaasi oo isugu jiray maxaabiis u xidhan siyaasad kuwa rayida iyo weliba qaar kale oo ku eedaysan hubaysanayaal waxaana waraysigana ku bilownay inaannu wax ka weydiino ugu horrayntiiba dembiyada ay ku xidhnaayeen iyo goobaha laga soo kala xidhay waxaynu ku jawaabeen sida tan bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa roobla cawaale bucul waxaan kasoo jeedaa gobolka city aniga waxaan ahaa gudoomiyihii degmada aw barre waxaa lay qabtay bishii tir 14-keygii 2007-dii anigoo ku jira shir kii maxay ahaydeen loo qabtay hogaaminta dhammaan maxay ahaydeen deegaanka oo lagaga hadlayay lagu falanqaynayay doorashadii dhacday 2007-dii managementka layga qabtay commissionka booliska markaa ii yeedhay saacaddu markay ahayd 2:00 subaxnimo fiidnimo amba 8:00 iyo barkii subaxnimo ayaa lay qaaday jeel waxaa lay geeyey gobolka gobolka maalinkii jimcaha baan ku jiray maalinkii sabtidana waan ku jirnay hameennimadii ayaana na geeyey haddana maxay ahaydeen jingadii yarayd ee fadhiisan jireen maxay ahaydeen dadka lagu ciqaabi jiray maxay ahaydeen lagu qayili jiray ay sirdoonku qoladii isku sheegi jirtay ay fadhiisan jirtay ayaana na geeyey waxay ahayd 1-dii hameennimo 3-dii hameennimana naga qaaday jingadii dhul baan iska jiifnay 3-dii hameennimana naga qaaday waan xusuustaa aniga nin saaxiibka oo cabdideere la dhaho cabdideerena guri iisa la geeyey anigana guri iisa markaasaa mid lagu soo qabtay al-shabaab lagu eedeynayo oo sarif la ahaa ayaa meesha igula jiray maxaa lagugu soo qabtay baan ku yidhi wallaahi ma garanayo buu yidhi nin baa lacag isi yidhi shaxaad waan u diiday sidii baa laygu soo qaaday u yidhi sidii baa mana al-shabaab ku ahay nin sarif loo masaakiin aan iskaa buu yidhi wajaan saasaa laygu soo qaado al-shabaab hadda laygu eedeynayaa buu yidhi 3-dii markay tahay baana na qaaday aniga saaxiibka iyo ninkii al-shabaabka aan sheegayo waxaana na geeyey gidibka gidibka qofka waa la qaawinayaa dhaxanta dhacaysa markaa waxay ahayd bishu tir waad garanaysaan maxay ahaydeen aada bay u qaboobay jijiga aada iyada u qaboob markaa dharkii baa laga saaray waxaa la geliyay gidibkii anina aniga gidibkii layma gelin laakiin saaxiibka cabdideere iyo ninkii al-shabaabka ahaa ayaa la geliyay gidibka markaasaa lagu lahaa qirta inaad SSI tihiin ninka kalena al-shabaab baa la qirsiinayay horta kiiska gidibka dadka waxaa loo geynaya waxay ahayd in kiiskan lagugu wada lagugu eedaynayo aad aaminto weeyaan adoo la ciqaab lagu marinayo inaad aaminto baa la rabay waxaa gidibka dadka loo geynayo oo loo ciqaabaya qofka ninkii al-shabaabkii markii qof naftii ka bixi gaadhay galo gidibka waxaan jeclana bal dadka aan qaaran garanayn bay jiraan bal u sawir gidibku waxa weeyaan waa meel jijiga ku taalla loo qooday mashruuc maxay ahaydeen in lagu beero beero looga faa'iideeyo dadka jiga horumar loo beeray bay ahayd oo weyn weeyaan waxaa qoday dergigii ayaa qoday gidibkaas jigjiguu ku yaalaa biyaha gala marka waa meeshaas gidibka waxaa la dhaho meel kale maa markaas kadib waxaana na geeyey 4-tii hameennimo markay tahay annaga jeelkana na geeyey jeelkii nin mustafa la dhaho oo markaa meesha haystay oo tarinyaaha maalinka ayaa dharkii naga saaray kabihii naga saaray waxaan haysanoo dhan naga qaaday waxaan saacad fadhina haddana ilkaasaa iskula dhacayna qabow kadib salaadii subax markii la tukaday ayaana nagu xereeyey 8-daad qol la dhaho 11 beri baan ku jirnay sawir baan seexanaynay waan yaabanayn halkii 3 cisho markaan ku jirnay ayaana noo keenay warqadii maxkamadda markaasaa laygu yidhi roobla cawaale bucul waxaad ku xukuman tahay 13 sano waan qoslay gabadhu gabadh bay ahayd oo markaasba saga baa la odhan jiray iyo bashiir 13 sanaa ku xukuman tahay layidhi meel la ima geyn kadib bay dowladdii intay tiri inay sharci darro tahay intuu la ogaaday ayaa kadibna na soo wada ururiyey haddana 5-tii galabna waa xafiiskaba laga tegey ayaa 3 nin intoona noogu yeedhay
زكشلوتن نقلية واحد نحجوجا بوليسكي أسلوبتي أردن شماحية إسماعيل عثمان بوليسكي أردن بمشي نحجوجا وأنا نروح حكومة يا وقاضون ونويريون وحينا نشجعون بتبنا وشجع مركا أناجو أنت سواء أنت نسوق عادي وحان كلون شجع يا أناجو هرتا هم كذا مشي هنا كشجع عربا دتك العقابي يسدح بيا هاي سياسة دتك سياسة الدولة وحنا كل الشباب يؤون لفت وحي كلا لهاي انت كاسي مدبا تضبات با مر الشباب على قالي تضبات كوحة نساني لبضة قيبو ده كالي تضبات كوحة على قالي او ان لف وحة نساني قولة ده كالي حدنا وحة على قالي اس اس اي دي قولة ده كالا نسان رقابة انت اللي اقددك جيسيني وحي اهاي انتو كا ايمانيسي حكومة ده بيهاي اما اهاي انتو محي اهاي دين هالك لغسي وحي اهاي انتو اي حكومة ده كينيسي حكومة ده امر سوسينيسي waxa dadka ciqaabayna waxay ahaayeen qolo ay xukuumadu sameysatay oo meesha xukumeysay iyo qolo maxaabiisa oo iyaga jaalasi ayaa hayn waxa dadka saa u ciqaabay ciqaabta la sheegay ee godka aqabadaha istaaga biyaha xaarka dadka lagu shubayo iyo sharaf dilka intoo halka lagu soo istaajiyo waraa nacalla hooyada iyo aabaha ku yaale توك توك دلاله هيدا وحى شيك دتك اللي ليه قفك وحى ورقفك وحى نعم ماشى اللي سميني وحى المرجو عن سنيبه ورماش مين يتوب يعني تستوركي يتوب يا تستوركي ديجان كي قرنا ماشى مين وحبك الجري بسم الله الرحمن الرحيم وقع أيوة سرعة هذا حسن وحنا دور نقول فرح سنة ولا سجل ما أنت من سورة ستين عند معدن مطقة نا إنا بحقوق قتان لبطين كي كده عيش شلكة يجودهان ديجانك ما قع أيوة كسكو marka goor isla waxaan jeclaa umada Soomaalida in halkan uga sheego een meesha la yiraahdo jeeligoodan waxa ka dhacay kama sheekeyn karno laakiin xadiis baan idin ku sheegay saxiixa oo nabiga ka sugnada nabigu wuxuu xadiis saxiixa ku yiri jannada waxa yaala ya wax ila aragtay ma ah wax dhigaq ma qashayna ma ah wax qalbiga bila aadmi ku soo dhici karana ma xadiiska markaan idin sheegayo meesha waxa ka dhacay xadiiskaas aad ka turjuman kartaan hadaan hadda idin ka sheekeyo صدح سنو يسجد بلود من حدنا مالين والبق الساعة جاي من الدين شيء كران هل كان كوميس وكوبي كرنو لكن قفكو واحد كرنا يحديث كاس وكو واحد قادن كران وحياة بدن قلبي قبل أدم يقول السوس وري كريم بمشي كده عين هذا مرك عنو ورم إنه يسجد وام حي مرك ويسجد عنو ورم إنه واحد ويان لبعت هذه مشي كده عدين التاريخ نقطه عندنا الله ما هيست لكن قدركم مهين كانوا ورس وقوب حين واحد ويان كوي دبك هالسمين يلفتوا ده هذا دبك يلوش يجين oyna dareemin oyna xanuunkiisa arag dhaqan bay ka dhigteen meesha muddo 10 sano ah dhaqan bay waxni ahaa dadkii markaa way limbixin maskaxda bilaadmigu way limbixi kartaa damirki ba ka dhintay waxa laga markaa dhibaatooyin sameeyeen hadaan loo sheegin inay khald ahayd saxba u haysan karaan marka kuwa noocaas wax rabnaa dhibaatooyin ay sameeyeen inayna sax ahayn inay kuwaas dareeman waxa kale oo muhiim ah qofkii dibka sameeyay sharci darada sameeyay inuu hadana ma taqaan Facebook yada intuu ka hadlo niman qayilayo oo jaad cunayo maanta dhan jamana u fadhiya oo Facebook ka soo dhigay dhibaatooyin ka dhacday in laga hadlo ma war dhibaatooyada waa laga hadli laakiin taariikh bay noqoni laakiin dhibaatoodu ka damqaysay in laga hadlo haduu Facebook ka soo dhigo dhibaatooyin in laga hadlo ma kama yeelinidi dhibaatoodu waan ka hadlaynaa haday ku damqayso adiga waxa laga rabaa inaad ka tanaasisho oo damirkaaga dib isugu noqoto wixii aad sameeyay inuu sharci darro aha inuu in humanity aha inaad dareento adigana idu kuma haysato marka meesha waxa ka dhacay anuu shakhsi ahaan waxa i gaaray iyo saaxiibada baan ula simanahay laakiin waxyaabaha aadka loola yaabo waxa ka mid ah xukuumadda waxyaabaha ka imanaya horta meeshan structure ahaan qaabka u dhisan tahay jeelku jeel ogaadeen meesha asluubba loo tababaray asluubti loo tababaray gacanta waxba uguma jiro meesha waxa xukuma boqol wiil oo xafiiska xukuumadda laga keenay weeyaan kuwa sameesha maamula muddada 3 sano iyo 8 bilood ah waxaan nasanay wixii wanaagsan waa sheegina maalintii nasniye noogu horeysay aan salka dhulka dhignay waxay ahayd commission ku cusbaa marka lagu soo qoray meesha mustariiq iyo ninka hadda ma taqaan taliya xafiiska ka labadan waa amaan yihiin anagu waxyaabooda kale ma gelinno iyo dhib kale haday sameeyeen laakiin anagu jeelka isbeddelka uu ka keenay mustariiq waa mid lagu faani karo maalintii ninka yimid
bishii shanashan iyo labatankeedii baa ahayd waa maalin noo qoran oo taariikh leh wixii inta ka horeeyay ciqaab iyo dhibun bay noo ahayd waxyaabaha aad kaloola yaaba waxaa ka mid ah annaga dhibkana gaadhay lagama sheekayn karo horta xukunka waxaana lagu keenay anigoo caqabad ku jira oo xaarna barkisan xaarna faraha kula jira ayaa la ii keenay 15 sano xukuma markii aan weydiiyeen ku yidhi goor ma la xukumo maxkamadda la geeyey 30 daqiiqo kadib waxaa ii yimid taliyihii xabsiga oo wato 10 wiil albaabka layga furay bal ereyga u fursa hadda waxaa laygu yidhi barobagandaad wadaa hadda korna barobaganda lagugu soo xiray oo maxay barobagandaada wadaa layma xukumin waa barobaganda bay yidhahdeen laakiin ninkaas wuu iga caqli badnaa marka si loo eego nin dib jir soo googaay buu ahaa waxyaa fara badan u soo joogay wuxuu aniga afkiisa iga yidhi in katiinad lagugu xidho meeshii la geeyo maxaa macnaha kuu samayn buu yidhi waad xukuman tahay adoo halkaa joogaa lagu soo xukumay laakiin haddii aad tidhaahdo ma xukuni dhibaato unbaad karorsan buu yidhi sidiisii bay noqoto hal saac ka bacdi unbaas katiinadana lagu xidho maxkamaddana la horgeeyey oo la yidhi 200 sano isku qaybsa annagoo 12 qof annagoo 8 qof wallaahi billaahi tollahi inaan qadfaynin ninka la yidhaahdo ma taqaanaa anugu hees baan ku garanaya wejigiisa magaciisa ma garanaye wuxuu ahaa garsooraha dhexda fadhiya hees wuxuu qaadaa la yidhaahdo fikro balfalanqey meelaha tifigaan ka arki jiray wuxuu nagu yidhi idinkoo intaasa 200 sanaan idin qaybinayna idinku qaybsada adigu noo qayb aanu ku nidhaa noo qaybsan kari mayna saaxiibada way arkaan mugta way joogeen taasa wa xagga cadaaladda waxaan ka oran lahay dhibaatadana soo martay kale anigu waxyaabaha 200 sano sheer ahaan imisa gu soo hagaa 15 sano igu soo hagaagtay aniga ani 15 sano igu soo hagaagtay xaaji matan 15 ku soo hagaagay cabdi dheere 15 qaar 7 roobla 13 saasaanu ahayn cabdixukun 13 saasaanu qaybsanna bay ahayd ciqaabahana soo gaadhay waxyaabaha anigu aanu jeclayn ba inaan ku sii dheeraado waxaana loo quudhi waayey 3 nin oo asluuba 300 oo askari oo asluuba inayna garaacdo ina dhibaataysa waana loo quudhi waayey xitaa waxaa lagu yidhi saad u garaacdeen intana la duubay yaa xukuumadda dadka ugu sarreeya loo geeyey oo la daawadsiiyey markaas aydan kuma qancayno staafka xukuumadda khaaska ee madaxtooyada ilaaliyaana loo soo diray annaga 3 habeen baana lagu ciqaabaya xaarka magaalada meeshana laga daaday anigoo dibdib u xidhan oo halkana laga duubayey codka intana laga duubo ayaa xukuumadda cidda u sarreysa ay dhegaysanaysay cabaadka iyaga ololaha noo soo duuba ciqaabaha annagana soo maray iyo ma taqaanaa nimanka oon lafta meesha ku jiray dhibaatada lagu sameeyey waxaan ka sheekayn karnaa maaha waxyaabaha aadkaan la tiranyado waxaa ka mid ah gabdhaha soomaalidu sharaf bay mudnaayeen dhaqanka soomaalida gabar meesha lagu caayo wax laga sheega 100 nin baa ku dhiman jirtay 450 gabdhood oo soomaali ah 450 gabdhood ayaa loo diiday gogol loo diiday dhar iyagoo qaawan oo nigis ku xidha ayay guri ku xaraysnaayeen oo cunto loo diiday oo dooggaran kula fadhiya cunayeen ma rumaysan kartid inta la soo daayey ayay 100kii hore doogga dhammaysteen oo 300 kale doogga ay ku soo gaari weyday gabdhihii noocaas ahaa ee sharafta noocaas lahaa timuhu intay ku baxeen oo qandhicil yeesheen ayaa xabashida maanta aan leenahay waddan kale lama lihidin gabar xabashayada u geysa xabad makiinada dhammaan askartii kale intay ka wada cabsadeen gabdhihii timaha marka iska xiireen waa lagu qiimeeyey waxaa la yidhi gabdhihii waxaa lagu garaacay sheega makiimadu meesha idinka timid waxay noqdeen gabdhihii inay sheegaan gabadhii makiimada u keentay gabadhii askarida dib baa loo ciqaabay gabdhaha waxyaabaha lagu samaynayey halkan kama sheegi karno waxyaabaha aniga tiranyada igu leh waxaa ka mid ah nin laleeyahay caawa hadduuna gabar garaacin suus buu leeyahy oo ma gamcayo oo gabdha oo lohanaya gabdhaha loo soo saaro 10 oo garaacayo gabdhaha noocaa loola dhaqmayay gabdho soomaaliyeed bahay inta gabar meeshaa ku garcatay tiro male heble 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 baan odhan karnaa dadka meesha kula dhaqmayeyna kuwii meesha ku jira unbahayn meeshu waxay ahayd meel dadka mas-uuliyiinta ee nabadgelyada ka shaqeeya usoo qayilaa tagaan 12 habeenka waa la qayilaya 12 maxbuus hebel noo soo saara hebel noo soo saara gabdhi hebel noo soo saara gabadh hebel noo soo saara waxunbaa laga shaqaynaya muddo 5 bilood ah ayaa waxaa jiray ma taqaanaa brogram loo abaa imika waa horumar itoobiya ku faanaysa soo maha laakiin jeelka maxaa looga yaqaanaa waa ciqaab ciqaab waxaa jirtay la yidhaahdo abay brogram waxaa la odhanaya maxabiista maanta qadidii ma la siiyey waa in la garaaco la ciqaabo waxaa la odhanaya maxabiista maanta quraacdii ma cuneen waa in la ciqaabo waxaa la odhanaya qadidii ma cuneen waxaa jiray faarad baa meesha ku taalla faaradda meesha ku taalla maalin kasta waxay samaysaa 850 ulood 2 gaari oo bacrasaafa magaalada inta laga keeno ayay faaraddu googoynaysa nin kasta oo askari asluuba ama kaaba'a ama siraada
سرسرادا أما ما ما تقارن كوميشن كأ لما واحد كوه بيسن يهين صدح قضب بوريك كسكو ننكو وينو هايستو جرايت وحكو قراعو وينو هايستو توبة وحكو قراعو وينو هايستو على صاف دير وحكو قراعو برنامج كانوا عايز يتدوب بلود بالسعودية مدة شام بلادة وأمر كان أوجادي أنا قدر أستدها إنتي بلوجو نقطة أي تهاي قفك بلا آدم يهدي وعبسنا يا قاتشد وحبك ما قاطوا وبنتهاس مدة شام بلادة أيانو قاتشسنين وان فرد جسالات كنت كنني لكن واحد انت ميتشرو برنامج كانوا عاسها سجل قف باود لما تي قاتشد إنه عاسها هيد محبيس تيجود واحد قاتشود لما تي يقرع واحد نقطين سجل قف بين نقطة way habeen ko dhan hadii la garaacayo oo tagnaanayso oo lagu ciqaabayo gaajame dareemays shanta bilood waxaan cuntada ku cunay jirnay saacabkaas 14 ka saac waxaan loo keenay jiray macaroona cad oo milixda xitaa laga mayro ayaa gacanta loo saaray iyo koob Europea 14 saac shan bilood saasaan waxeen hadana wax naga dhintay ma jiro Cornel Aidid iyo Cabdi Dheeri iyo rag salaada fadhiga ku tukanayay ee anagu kamid ka ahaa anagoo noocaas waxyaabaha naxdinta ugu haya Ethiopia maanta la caayay xabashidan la caayo urmadan la caayo ku noo soo gurmaday weeyaan waxa jiraysa adoon muddo arag reerkaaga oo caqabada iyo dhibka ku jira ayaa nin goondar ka yimid oo xuquuqnisaana socdo oo imanaya maalintaas aad timahan laga jaraya maalintaas aad ma taqaanaan reerkayga arkayna maalintaas aad cuntana la siinaya maalintaas aan loo meermeeraya waa ninka noocaas shir baa lagu galaya waxaan oranayna ceebteena aan asturano walaalaynu nahay ma waxaan walaalahay ninka timaha iga xiiray ee ii soo gurmaday ee jirka ee reerkayga ila kulansiiyay mise iyaga markaas aan oolan yahay uma warami kartaan dhibaatada markay nimankaas imanayaan jeelka ka dhici jirta waxa kamida waxa loo oranayaa yaa warami kara dadka baabuur baa lagu qaadi garab casaan la geeyni qaar gidibka la geeyni dadka buka ee tabarta daran ay agu barareen waxa lagu gaaray gaariga asluubta qufulan waxa loo oranayaa maadaama nimankan inay arkaan dadka looga cabsanaayo inay arkaan waxu taraan waayo waa nin xabasho goondar ka yimid ninka sidan u galeeyna waa ninka Soomaaliya la dhashay wuxu ka cabsanaay waa ka kuwaasi maalmaha imanayaan farxadna way noohay naxdina way noohay xafadahaygu waan arkaynay laakiin haddana markay tagaan dhibka iyo marka dadka la rarayo iyo dadka dhibaatada daran intaas qof baa jeelka gaajo ugu dhimatay bismillaahir rahmaanir rahiim ani waxa la yidhaahaa Aidid Badal Xasan waxaan ahaa saraakiishii booliska dawladda deegaanka Soomaalida waxaan ahaa marka ayada intaan lay qabannin Cornel baan ahaa gobolka Fiiqeed baan haysan jiray marka runtii markan ku horeeyay horta dhibaatooyinka ka jirtay deegaanka waxa jirtay deegaanka 9 sano madaxweynihii hore dastuurkii waa la laabay sharciina waa la laabay markii inta la laabay waxa timid dil boob iyo dhacba yimid shacabka nin la dilo nin la boobo gabadh la kufsado baa jiray dhibaatadaas markay dhacday shaqaalihii dawladda hadana loo soo noqday shaqaalihii dawladda waxaa loo qaybiyay 4 koow waxaa rag lagu dhibaateeyay inay yihiin OLF ragna waxaa lagu dhibaateeyay inay yihiin Itixaad ragna waxaa lagu dhibaateeyay Aragti ragna waxaa lagu dhibaateeyay SSA wax la dhigi jiray oo si soo socdo oo soo soco oo asagu sameystay waxaa intaa weheliyay ninkay rabaan ama gabadhay rabaan waxaa gabdhaha hawbadnaadeen bee inay dhahaan waxa weeye waa model firi nin Itixaad lagu dhibaateeyey nin OLF lagu dhibaateeyey nin SSA lagu dhibaateeyey iyo nin Aragti lagu dhibaateeyey firi shaqaalihii nin OLF lagu dhibaateeyey nin SSA baa lagu dhibaateeyey nin Itixaad baa lagu dhibaateeyey nin Aragti baa lagu dhibaateeyey wixii ka soo haray waxay noqdeen shakhsiyaal hal dad ah hal shakhsiya ama dad koobana ay dhahaan waa waxa weeye waa mode marka dhibaatada shaqaalaha maray ku dhacday anagu marka dhibaatada shaqaalaha ku dhacday aan ku jiray holba waxaan lagu qabtay 2008 baa lay qabtay anagoo saraakiil 16 waxa la geeyay jeelka dhibaatada waa soo koobaya jeelka markaan galay waxaan la kulmay 7 saac in la istaajiyo jeel waxaan jiray lagu seexdo 7 saac baan istaagnay waa markaas aan jeelka u galay duur sideed saac maray gaadheen oo qado weynay sideed saac galay baan loo kaaray saacbada la lagu riday waxay u xigay bil aanan joogin in la soo baxo in ninkii commissionka hortiisa saddex noortooda lay keeno in lay dhaho oo la soo malaa kiciyay kacday in aan dhaho anuu bil baan joogay seenu kicin karaa waxaa jirtay maxabuus ila xiran saddex maxabuus ila xiran
وصدح بكرده وطا يا يقول بالله صدح لي حل صعب على جراعي روح بلاد أنا أروح حل صعب على جراعي وحي جراعي ومحابستي أنا إلى حندوي حمله جراعي قرروا بحسن قرروا وشجع لبعتيك هو استعصيت مركي أي جراعي قد داين سلوا اللي وحري سلوا اللي وحري وحن كتري وحن كتري مدلوري لبعتم شع عنتي وحليو كين كتري قادو عنتي ليه كين كتري مكروني بعيد عشرة سليد سليد ملح ملح ولا ولا قام ميري صعب كان يقول هذي كتري سلوا اللي وحن كتري بيا ما هستو مالك أنا صحيح ما هستو صح وحن صحيح سيبركا دوري لما تنبري ملك أنا كتري حضرة ولا جا ساري وحليجي نمام بدل صاحب بدل مركي هالكي اللي جاي صدق هي طوم بيوع العقد ما نارك صدق هي طوم بيوع وعلى العقد ما نارك هالك أسان كتري يا وحام مال مال مع كمية كمشكي ماشى أيام نويب وحوي النور بلوجة هديكت لو يه لو يه هديكت وحوه تعافرتني بوطة لو يه هديكت بيقول لو يه عندك أنا لو روح بلاد الله جرع المرتين لو يه سين لو جرع عيي عصر كم أنا قطعين دور كم نويب بعدين عصر كم أنا قطعين وحاد عضي أنت كلي اللي جايتي مايو بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو مختار عبد عبد الله وحنا هان وسراكيش بيورس ك لو كوني سدي تي بيش كوال لحري مر كان كهل ضو وقت كه أنا كوميشن كقول كافدير بان هانين كورنيا بان ها أنت اللي هرين كور أنا مر كان كهل ضو تعدي يدي يحد جذب يدي كجري حبس انتي كان كصومالي ده وحنا سو كوبي كرما وحطت كان إن داونا ينا أي أقاضنا يان أي معناه سيب مسكح ضو نبي يركو جري كرما وحويا وواح أباهن سبلارن وحقت دارين لو بارو أو لو قطعي وحويان حبس كمركيان تقني وحن لك كلني صاحب ذي بكسوه هذا قاركود حبها كجري من النقاط ضيا حبس هو حولي هي عقابة كرتون عقابها سي واحد جرا جل ما بيت كري ليرة واحد جرا جي في جو كري ليرة أو أذن تاجني يفرد منا أذن سدها أون أباهن أما هو استاج أما صعب الله يركوص وحى سوليا الباجرة ضد كل واحد رأيو وحى كلو جرا جرت الباك جري وضد كل قصة مين يا أنا وعن كم إذا عمني شيء في جوجا يو عقبها كلا جل ما بيت كام يدور أور أفر بالوضع كل شو جري سبت بعد كل سحنة سا سبت عن جوجل أو يري دول أولين بعد كل سحنة سا واحد هرنت هاي شا معوسير ما هم معوس تبغى لقى قاضي ونيس يو واحد هو يا كرن كايرا هوسه marka waxa weeyaan intaas habeenkiina biyo lagu shubaya oo lagu qeyriya dibaatada inta leeg baad kul jeesa hadda rag badan bay dhaxan ku gashay anigaana kamida imiga markaan soo baxay laba jeer iyo waxaan isbaaray dhaxan baa laga helay markaan taa ka soo gudbo waxa kale oo jira tacadiyada oo kamid aha iyaguna in dadka dad badan oo lagu jirtilay oo gacmaha iyo lugaha ka dhaawacmay inay jiraan oo iyagoo curyaamiin oo dhaawac oo ama gacmihii laameen ama lugu laameen ay dhex joogeen habsa waxa kale oo ka jira ciqaabaha ka jira kamid ah iyadana in dadka niis baa jirta baabuur lagu soo guro niistaasi halkan ay taala waa la kala baaraya inta lagu qooya lagu yaa lagu ridaya lagu soo rogaya sidii nin la asay oo kale oo naft tumarkay ku qabato ayaa la soo boodaysa sidii filimada xawaalaha loo oran jiray waxa ka soo booday Michael Jackson يا تساوي سبودي سا معي وعبد الرزاق شيخ محمد حنكشقيني حفيز كعافمات كمدفر بضن وان ماذا حفيزات بانا هير دقماء مركي دنباء وان كتغي وحان نقضي هايدا MSF بانوها ريجينال ليزن اوفيسر ايضو يسيداتها يحان عضي ان لا يحري او سيشر عدراء او آن دنبي آن انقلين لا يحري kadib la igeeyay xabsiga dhexe ee jeel ogaadeen xabsiga markii la igeeyay xabsigu wuxuu leeyahay istaraagjareya fara badan iyo qaab dhismeedyo fara badan oo kala gedisan qaab dhismeedka koobaad waxa weeye waa midkii maxaan ku iraahday asluubtii ma atalihi xabsigi iyo maamulkii maxaan ku iraahday ciidanka waxa jira istaraagjar kale oo ka hooseeya istaraagjarka istaraagjarka ka hooseeya waxa weeye waa gudoomiyihi maxaan ku iraahday xabsiga gudoomiye ku xigeenki nin la yiraahdo zamaja iyo guri kasta oo leh maxaan ku raahday in leedahay kaabe iyo sinasiraad dhamaan mid walba wuxuu u taagan yahay sidii uu dadka u dhibaateen la waajaran jarooyin la maro oo dadka lagu dhibaateeyo weeyaan
anigu khaasatan markii la xiray markii gurigeyga la iga sii qaaday ugu horeysay 9 saac oo casar bay casar ahayd 9 saac jirdilkii la igu bilaabay iyo biyagelintii la igu bilaabay waxaan soo miirsaday waagi markuu bariyay subaxii dambe yaan soo miirsaday waxaan maray marxalado fara badan oo kow ay ka tahay biyo biya la isgelinaya midda labaad basbaas baa madaxa lagu gelin midda kale waxa weeye hog baa meesha ku yaalla hoggaasaa lagu gelin oo muddo aad ku jiraysaa neefna aadan helaynin hawana aadan helaynin waxaa kaloo jira budhkii baa garab socday iyo ushi intaasoo dhan jirdil baa lagu geysanaya heer marka waxaad gaaraysaa aad garan weyda macnaha waxaad ku hadlayso nidaamkaa tahay xaaladaadoo dhan khalkhal uu ku galo marka ay sidaa tahay waxa weeye waxa lagu weydiinayo ee laga raadinayo marka iyadana kiis aad gashay ma ahee waa kiis la wato oo la leeyahay kiiskaas ilaa aad garato maxaan ku idhahdaay ushana lagaa deyn maayo ciqaabtan kugu socotana lagaa deyn maayo kiiska haddaad garatana su-aalo fara badan iyo fooldhar aan caadi ahayn intuu kugu furo iyo ciqaab kale aad sii gelaysa haddana taa markaan ka gudbo waxyaalihii iigu khatarta badnaa ee aan xabsiga anigu kusoo xusuusta waxa weeyaan anigu hooyaday baa aniga oo ku jiro caqabad muddo sanad ah bay hooyaday geeriyootay allah u naxariisto hooyaday markay geeriyootay waxa weeye maanan maqal geerideedii waxaa dhacday 6 bilood ilaa 7 bilood kadib gabadhaan walaalnahay inay ii timid marka ay ii sheegtay in ay hooyaday geeriyootay hooyaday maxaan ku dhahdaa sababtay u geeriyootayna waxay ahayd xanuun bay lahayd xadhigeygana waxa weeye aad bay ooga sii xumaatay marka sababta waxaan odhan karayaa un xadhigaaga arrin la xidhiidhabay ahayd ta kale arrimahaanan hilmaamin waxaa ka mid a qofka bini aadanku wuxuu ku farxaa qofka maxaan ku dhahdaa noloshiisa iyo jiritaankiisa laakiin qofka meeshaa ku xidhan ee maxbuuska wuxuu ku farxayaa qofka garabkiisa ah markay naftu ka baxdo sababta ugu farxaya waxa weeye booskan ciriiriga ah ee uu ku hayo amaad heshaa isagaba amaad heshaa in yar ood ku nafisto isagu wuxuu rajaynayaa laftirkiisa in macnaha uu dhiman doono oo meesha qofna niyaddiisa kuma jirto adiga oo nabad qaba oo caafimaad qaba yaa intaad ka soo baxdo yaad bulshadaadii la macaamiltami doontaa marka qof walba waa la yaro kala horreeya un ma ogiye kan kaa hor dhintay waad ku farxaysaa booski uu kugu cidhiidhinayay buu kaaga baxayaa ta kale qisooyinka aan hilmaamayn waxaa ka mid a habeen habeennada ka mid a baa waxaa la ii soo saaray bannaanka waxa weeye meel arkiifi ah jirta arkiifiyada agteeda waxaa degan maxaan ku idhaahdaa gabdhaha meeshii ay deganaayeen baa ku agtaalla gabadh baa jirtay marka laga soo qabtay degmada Birqood gabadha waxaa loo haystaa onlf baa tahay baa laleeyay gabadhuna onlf ma aha waa la qaraacayaa dharkii oo dhan baa laga saaray basbaas baa lagu fadhiisiiyey biyaa madaxa loo geliyey rag baa aada u ciqaabay markii hore raggii markay ka daaleen ee ay wax qiran weyday yaa loo wareegay xaggii gabdhaha haweenkiiba haddana ku bilaabay maxaan ku dhahdaa ciidankaha in gabadhii ay torjar ku sameeyaan oo ay aada u qaracaan anigii gabadhu marka gidaar baa noo dhexeeya way ooyeysaa gabadhu ma macnaha dareenkayga ku aadan bini aadannimada in gabadha aan ka naxo ma soo bandhigi karayo haddaan soo bandhigo anigiibay haddana ciqaab igu bilaabmaysaa meeshu meel imtixaana oo waxay ahayd haddii aad aragtay adyaab oogu dhimanayso aakhara waxaa la yidhi maxaan ku idhahdaa saaxiibka iyo ninka qaraabadee kugu dhow iyo dadkaa istaqaaneen oo dhan baa laga cararaa nin allaala ninkaad u garanaysa inuu ku weji garanayo o dhan waad ka carari sababtaad uga cararaysana waxa weeye amu xog kugu bixiyaa wax xog la yidhahdaa meesha ka shaqaysa oo aada la iskugu gumaado oo nag la iskaga dhigo bismillaahi raxmaani raxiim magacayga waxaa la yidhahaa axmed maxamuud aadan waxaan ku magac dheerahay tinish axmed tinishu waxani waxaa layga xidhay magaalada dhagaxbuur maskaram 28-keedii 2008-dii habeennimo 8 saac habeennimo waxay soo daadatay askar 5 askariya waxaa laygu yimid meeshii gurigay waa la jabiyey kadib askari kor taagtaagan baan arkay layd baa la toosh baa laygu huriyey istaag baa laygu yidhi mobeladi waa laga qaaday qaabkaasaa laygu kaxeeyey muddo maalina reerkaygi waa laygi qarinayey reerkaygiina meel lagu xidhay looma sheegin muddo bila markaan xidhnaa kadib waa lay xukumay waxaa laygu xukumay 2 sanaa laygu xukumay niskii dambe intaan lay xukumin ayaa lay geeyey maxkamadda maxkamadda markii lay geeyey waxaa laygu geeyey zug julot baa laygu geeyey ama albaab wadooyinkaan la xidhay si ayna uga soo qayb gelin eheladaydu gabadhaydii ayay gabdho meesha joogay la hadleen gabadhaydii way timid niskii dambe iyadoo 9 bilood oo xaamilaa ayaa isla habeennimada gabadhaydii jeelka layla soo xidhay waxyaalaha xusuusta igu beeraya ayay ka mid tahay
gabadhii dhabeen bay markaa aan meesh ku xirnaad iyaduna arurnimada baa la xukumay arurnimada sidaad la soo xukumay waa la soo qaadan iyo shan xubnooda saaxiibada iyaguna la xukumay gabadhaydina waa la xukumay muddo kadib baan maqlayaa gabadhayda oo sagaal bilood in la xidhay oo la xukumay muddo inay dhashay inay dhimatay kama war helin muddo dheer kadib shan bilood kadib oo jeelogaada lay keenay ayaan ka war helay gabadhayda inay nabad umushay nabad la yihiin oo reerkiina lay soo daayay jeelogaadana markaan soo galay nimankii ururkii oona la fladhahayay ayaa la yidhi kacdoon bay sameeyeen kacdoonkii ay sameeyeen dhammaan shaqaalahanagii dowladda ayaa lasoo saaray brobagandaad u sheegteen baana lagu yidhi brobagandadii aad u sheegteen anaa shaqaalaha ugu horreeyey toosh fahmeennimadii lagu horiyey kan waa kuma laygu yidhi waa axmed tinish baan idhi axmed tinishaa dharka bixi dharkii baa layga dhigay waxaa laygu soo reebay nigis ninkii meesha haystay iyo toban askari ayaa sii bilaa naxariisa iga daalay bilaa control ayaan anugu dhacay anuun isogeyn ayaan dhacay nabaradaydii igu yaalla hadda jidhka iga yaalla ilaa iminka waan tusi karaa haddaan rabo haddii loo baahan yahay jidhkay waan ilaa iminka nabarada igu reebeen jidhka intaan dharka iska baxay ayaan tusi karaa gacantaa bidix gacantayda ishaydaa bidix waan beelay nabaradii meesha inaga dhacay waxba kama arka ishaa bidix waa nabaradii lii geydsanayay kadib markaan dhacay dheedhigii galgasha laygu yihi dheedhiga sii galgalo anoo qawan oo bilaa miyira waxaan waqti kadib arkay shabeel aniga igu ciciyaaraya oo meesha joogay shabeelkan waa maxay shabeelkan waa ku xerada ku jiray baa ninkii xareyn jiray ayaa isagana uli ku socotaa oo habeenkaa isagaa ma xaroonin shabeelkii maadaamaun habeenka la xaroonin waxaan arkay shabeelkii aniga igu ciyaaraya kadib waan miyirsaday shabeelkii gacantana ma qaadi kara labada gacmoodba ma qaadi karo jidhkayga intanoo dhan waa budh waa dhiig baa ka daadanaya intanoo dhan waa nabaro bilaa control baan ku jifaa waa lay qaaday qol baa lay geeyey qolkii la geeyey kadib haddana waxaan arkay niman saaxiibadaya oo igu dulo ooyayaan arkay SSI baa tahay nimankii toddobadaa taageertay waxaa laygu eedeeyey shir aan qaban ayaad qabatay baa laygu yidhi oo nimankii lagu taageeray waxaa jirta roob la dunida markaa lao jeelasha adduunka inkastoo inta badan ay wax qabsoon yihiin waxaa la sheegaa maxaabiistu inay sameeyaan mudaharaadyo kala duwan sida inay guud ahaan cuntada daayaan maba jiri karno ma samayn karteen oo ma isku dayi karayseen inaad qaab unadu samaysaan ee banaan weligaa iyaallaha maskaxdaada ma soo gali karto in aad wax kumaba hamin kartidba waayo maalin kastaabana noo samaynayaan kuleahay qorsho nunugu ciqaababa eh qorsho nunugu ciqaaba subaxii waa alla ka baryaba noo imanayo SSI ay soo dareeraay markaasaa qorshana noo samayni saaca sideed saacadood buu nahaysani una caayi war qabiiladu caaye war shakhsiyaadku caaye war wax kastuu caaye niyo haweenku caaye war ninkaa waxaa ka soo baxaysay qof bili-aadana kamay soo baxayn ma sheegi karno walaalahayo markaas anigu waxaan leeahay uun in laga taamil qaato oo waxyaabahaasoo kale ay dib taariikhda soomaalida ummadda soomaaliyeed waxaas wax ummad soomaaliyeed ka fuli karta may ahayn marka ummadda soomaaliyeed waxaasoo kale in ay ka dhicin ay xukuumaddanina nin kastoo xil ka qabtay uu ka digtoonaado unbaan aanu soo jeedin waa mahadsantii horta dadku ma wada hadli karaanba qofka adigu garab fadhiya anigu markaan iminka cabdikariim iskara fadhino annagoo iskara fadhino ma wada hadli karno ismaba salaami karnaba waxba iskuma ogaan karno sirasiraad baa meesha dhex socda waxay eegayaan labada qof ee wada hadasho suuliga xitaa adigu ma gelaysid suuli haddaad u baahato xorriyaddaadi kuma gelaysid laba noo sirasiraada ku kaxaynaysa maxaa laga ilaalinayaa hebel kale meesha maadaama dadku caburis ku joogeen waa la ilaalinaya dadka waa la wardiyeynaya laba qofba waxba isuguma iman karta lama wada hadli karaba qofka isagu damca gooni inuu u qaato go-aanna waxa weyaan meeshaasi dee meel naxariisi taallo oo xuquuq la ilaalinaya ad oran kartaa cunjan joojiyey nafba lagama leh in hadda lagu dilo hadda naftu kaa baxdo waraahe dadka guryaha inta la dhex maro ayaa la odhanayaa maxaad jawaan haysaan caawa jawaanku waa maxay qof dhintay maxaad haysaan weeyaan oo bac lagu ridayo waa la qaadayaa dadka qofka lama daweynayo waa lagula yaabayaa qof cagihiisa ku socda kilinika inuu tago shuruudda maxaa ka mid a caawa marka kaabuu markuu soo fuulo dadka buka waxa weeyaan waa qofku in laba qof ay waddo oo sariir lagu wado qofka unbaa loo aqoonsan yahay inuu xanuunsan yahay qofka kale looma aqoonsana qofku markuu naf baxo uu dhinto ayaa la geynayaa isbitaalka oo laga qorayaa qofkaas inuu isbitaalka ku dhinto dhammaan dadka isbitaalka ku dhintay waa fojiri jeelkay ku dhinteen laakiin dokumentiga waxaa laga sameeyaa karamardha qofka jeelkaan la geynna xabaalahan ayardigaa lagu aasaa xaqiiqataalla waa sidaa
marka saddex maalmo toogto maalinta afraad baa lowga lagu imaan oo laga danqay. Waxaa dhacday wiil la dhaho Arbe inuu yidhi maalinta dambe ani lowga laga danqa maayo xabad igu dhuftay dile yaa dhacday. Waxaa kaloo dhacday oo nagu dhacday aniga igu dhacday in nala istaajiyey lix beri ruux bini aadan intee taagnaan karaa, sijaayada lagaa qaadi, shamaca lagaa qaadi, lix beri yaa nala istaajiyey. Waxaa dhacday rag saaxiibadaya yaan taagna wada taagnayd, nin baa wuxuu yidhi saaxiibada ka mid a ilaahay wuu ducaystay alla ilaahu nafariisi, marka dee intaa jidhkina dildilaacay boodiyooyinkiina dildilaaceen buu ilaahu nafariisi alla ilaahu nafariisi. Anaa waxaan ku yidhi war ilaahay falastiin kama sokeeye yaanu malayne ilaahay falastiin wallahi isku sokeyn baan ku yidhi haygu wareerin kowdhadee falastiin. Waxaan ku xusuustay dee ilaahay dulmigan dhacaya hadduu arkay imu naga soo gaadho falastiin kama sokeeye anu maalinta waan dambaabi ilaahay iga dhaafay. Marka waxaa weeye dhiigga nagii baa wuxuu qulqulay sabirkii, taasina way nagu dhacday. Ta kale waxaa nagu dhacday xabsi laga seexdaa loo jirtay lagu seexdo oo lagu nasto soo mahayn, habeenkii afar saac baana la toosin jiray, lix saac baana la toosin jiray, sideed saac baana la toosin jiray, sagaalkii barkan la tobankan baana la toosin jiray. Intaa waa inaanan hurdo iyo raaco helin, waa saan u waalana weeye. Waxaa kale noo dheeraa markay tahay sabtida nin commissiona noo imaan jiray, mar nagaha nagiba caay gabdhaha nagii soo jeedayii aan ka nagid mar annakuna caay suu noo haysto wuxuuna haysan jiray ilaa sideed saac. Marka runtii dhibaatada xabsi maahayn wuxuu ahaa dunuub, buu ahaa dunuub. Dunuubtii meeshaa ka dhacday wax la tilmaami karo ama hadda soo koobi kara ma jiro. Runtii saaxiibaday baa iga dambayn doona, anuu runtii xabsi meeshan kuma arag. Ma aha arrintaasu in wax la aargoosta maa, waxay naga tahay inuu noqdo digumiiti say taariikh u noqotaa loo baahan yahay. Haddaan taariikh laga dhigin waxa weeye wax walba dabeeca waxa laga dhiganaya. Marka annaka in ruux laga aargoosto maaha, ruux in la dhibaateeyo maaha, laakiin dukumiiti inuu noqdaan u baahan nahay. Dhibaatooyinkiisu wax lasoo koobi kara ma aha. Marmar waxaa lagu ganaaxayaa in cuntada lagaa xidho, cuntada in lagaa xidho biyo madow un lagu siiyo, biyo madow keliya oodan wax kala helin. Arrimaha aan ka yaabay waxaa kasii mid ah anigu iminka aad usii xasuusto sharci darrada ka jirtay xabsiga, nin baa waxaa dhacday waxaa lagu soo xukumayaa kiis oo maxkamaddu ay kusoo xukuntay kiiskaasuu wataa ay kusoo xukuntay intaasoo sano. Kiiska magaciisi halkaa ku qoran, dil baa lagu soo xukumayaa, ubaybaaba laga dhigayaa, hubaysanaa laga dhigayaa beri. Xabsiga mas-uuliyiintii joogtay oo waxaa lagu faylinayaa ubadii hubaysnayd unbaa lagu faylinaya, waa hubaysane kiiskii baa loo bedelay, al-shabaab baa lagu faylinaya, waxyaabaha sharcidarada ta kale ee jirtay waxay ahayd qof maxkamaddu ta kale ee maxkamaddu ay macnaha waxaa jirta dad ay maxkamaddu sii daysay ama dad xabsigoodii dhammaaday way ku joogayaan, wax ka soconayaa ma jiro. Iyadana waxa ka soconaya oo ka jiraya ma jiro, waa sharci darrada iyaduna ka jirta. Taas markaan ka leeyahay dadka xabsiyada macnaha iminka dhibaatooyinka tacadiyada horeyna waa loo sheegay. Markaan saa u hadlayno dadkii xabsiyada geysanayay dembiyada noocaasna way joogaan, ha laga argoostana ma aha, in laga argoosto ma aha, laakiin in shacbiga ummadda Soomaaliyeed ay ogaato dhibaatooyinka ka jiray xabsiga oo dokumenti cad laga qoro waa mid loo baahan yahay, lagu xasuusto. Waa wax taariikh ah, dee wanaag iyo xumaanba taariikhda waa la qoraa. Marka waxa weeyaan markaan leenahay macnaha waxaa lagu faylin jiray nimada nabadiidka meesha ku xidhan ee oonee lafta ayaa nin dil lagu eedeeyey, yaa nabadiidka oonee lafta xubnaha u xidhan lagu faylin jiray oo kiiskii baa loo bedelayaa, al-shabaab baa loogu bedelayaa, nin ku eedeysan musuq yaa la odhanayaa waa al-shabaab hubaysana oo loo bedelayaa isagana mas-uuliyiintii xabsigaa joogtay. Waxyaabaha macnaha sharci darrada ee dastuur jebinta fowdada ahee meesha ka jiray bay ka mid tahay. Anigu markaa waxaan kusoo koobayaa in macnaha taasi sideeda loo duubo, dokumenti cad laga sameeyo oo taariikhiyana saaxiibadeeda kalaan u dhaafaya inta kalena. Taasoo dhan waxaa keenay cadaalad darradii guud ee deegaanka ka jirtay iyo sarreyntii sharciga oo aan sida ahayd aan loo ilaalinin baa keentay. Cadaalad darradii baa marka guri kasta gashay, xaafad kasta oo ka mida jigjiga ama deegaanka ka mida dhibaatadan iyada way soo gaadhay, sababtoo ah waxaa la xiray wiilkoodii ama ninkii xaafadda lahaa ama gabadhii ama hooyadii, cid unbaa ka xidhan oo macnaha selfie ay ugu jirtaa si ay usoo booqan lahayd.
marka dhibaatooyinkaas oo dhan anu waxaan qabaa cadaalad darro in ay u ahayd cadaalad la'aan in ay salka ay ku hayeen cadaalad la'aantaana meel bay ka soo burqamaysay meesha ay ka soo baxaysay waxay ahayd maamulkii guud ee deegaanka ka jirayba oo ku salaysnaa nidaam fawdla ah iyo maxaan ku idhaahdaa maal administration wax maxaan ku idhahdaa sharciga ka baxsan sarraynta sharciga oo hoos u dhacday oo innaba ha yaraatay aan jirin qofku marka la xidhay ee la geeyay asluubta waa qof ay u dhammaystiran tahay dhammaan dunuubtii lagu soo eedeeyey iyo xukunkiisi inuu noqdo sida sharciga laakiin adiga oo ku jira caqabad jiif iyo jooga yaa lagu yeedhinayaa oo weliba waraaqna aan lagu siinayninne lagu sheegi waxaad ku xukuman tahay 4 iyo 10 sano ama 5 iyo 10 sano xukunka dadka uu ku wada xukunaa ee meesha lagu joogay horta xukunku sidaas u ahaa xukun laakiin maxkamad intii qofka la geeyey dembi intii lagu qaaday dembigiisi lagu soo xukumay ma ahayn nin walba waxa lagu xukumaya waxa weeyaan wax aan waxba ka jirin waa loo yeedhinayay un ma jiro nin intaanadan maxkamad intii la geeyey si sharci ah intii maxkamaddii broceskeedii loo mariyey lagu soo xukumay saaxiibadii baa ka soo hadlay dhanka ciqaabta qaybo kala gedisan oo aada u fara badan oo ciqaaba bay leedahay meesha waxa ugu daran ee meesha maxaan ku irahdaa laysku ciqaabo waa jallama beedka ama gurigan mugdiga ah ee musqusha ah ee qofku uusan uu taagnida un uusan ka fadhiisan karaynin waxa kale biyihii dadka la gelinayay foostooyin waaweyn iyo dugsiid waaweyn oo meesha waxaa yaallo loogu talagalay un dadka in la geliyo waxaa jira basbaas oo macnaha qofka intii bac lagu shubo madaxa loo gelinayo waxaa jira jirdilkii oo isaguna meesha garab socda oo lagu jirdilayo waxa ka sii daran intaasoo dhan waxa weeye qof bili aadan oo la dhihi 20 casho meel uun iska taagno kiisaska markaad meesha saa u eegto marmar waxaa ku qaban war maxaa tuug u noqon weyday tuugada ugu roon meesha ruuxii sharaf lahaa oo dhan meesha sharaf kuma laha haddii maxaan ku idhahdaa qof sharaf culimo haddaad ahayd oo diinta taqaane waxaa ku gelaysa maxaa diintan u baratay oo niyow islaam maxaa kaa dhigay qofku hadduu wax bartay oo aqoonyahanaha war niyow aqoon maxaad u yeelatay oo nin jaahil aad iskaga ahayn wey macnaha waxaad qoomamaynaysaa wixii wanaagsanaa ee bili aadamku uu ku fikiri jiray oo dhan yaad qoomamaynaysaa markaasaa waxaad aad aada u xiisaynaysaa niyow maxaa tuug u noqon weyday tuug haddaad noqoto ciqaabtan oo dhan maadan marteen waxa weeye marka meeshan keliya ma ahayn in dhibaato dadka loogu geysanayo laakiin waxay abuurtay dhaqan in badan oo meeshaasi ka shaqaynaysay ama ku jirtay ay dhaxleen bulshadeennana saameyn ku yeelan doona ujeeddada marka ugu weyn ee maanta annagu aan warbixintan aan u bixinayna waxa weeye dadku in nin kasta oo maxaan ku idhaahdaa meeshaa soo maray dhibaatadii loo geystay iyo nidaamkii loo geystay oo dhan dar ilaahay uu cafiyo annagu waan cafinay cid aan wax u haysanno oo maanta aan leenahay nin hebel baa maxaan ku idhaahdaa dhibaatadaa kuu geystay aad ka arsatid ma jiro laakiin waxa weeye ninkii isagu maxaan ku idhaahdaayey dembi la yaqaano geystay ee qof dilay oo kale da sharcigii baa jira sharcigun baa la marin laakiin annagu intaanadi kale wixii aan qabnay waan cafinay waxaana rabnaa inay dhaxalgal u noqoto ummadda oo dhaqamada xunxun oo dhan si wada jir a loola dagaalamo si hadhowto aysan u noqonin mid maxaan ku idhahdaa dib u soo noqoto oo saameyn oogu yeelata generationka dambe ee soo kici doona aniga marka dhibaatooyinkii meesha iga soo gaadhay ilaa imika waxyaalaha aan kaasii gadisanaa saaxiibada waxa weeyaan aniga ilaa imika jidhkayga nabaradii kusii yaallaan waana tusi karaa marka ka baxsan imika aad baa waxaa kaloo aan meesha xusuustaa niman saaxiibadaya oo gaadhiniisa inta lasoo rago waan magacaabi karaa welibana sida halkan xasan kale cabdidheere cabdireebe maxamed baaruud kale xaaji mataan oo kale rag far maxamed aadan oo kale gaadhiniisa inta la rago oo loo waxeeyo yaa la xabaal ololinayaa cabdidheeri xaaji mataan iyo waxaa lagu yidhi ninkii meesha haysta uu ku yidhi oon xusuustaa maalin kasta oon idin arko ul baa idiin qoran ilaa muddo 3 bilood ul baa u qorayd abay program baa loo bixiyay abay macmilaa baa loo bixinayay ushan kugu socota waxaa loo bixiyey abay macmilaa baa loo bixiyay ushan nagu socota waxaan xusuustaa oo kale muddo 3 bilooda gogoshi waa naloo diiday guriga aanu galay waxaa yaallay kuraastii iskuulka xabad kuraastii iskuulka taalla ruux dhow ruuxba waxay heleen jeex jeexa haddaad dhinaca dhigato gogol baad heshaba ka dhigan tahay muddo 3 bilooda ayaanu sawir ku saxananay dharkanagiina laloo diiday wixii aanu xidhnay ama nigis xidho ama xabad macuusa la gale ayaa waxyaalo dadka cuno injir oo kale waxyaalo kaleo fara badan baa nagu dhalatay cudurro cuncun baa nagu dhashay waxaad arkaysaa oo kale nin la ciqaabay
oo saaxiib ka ah oo ku kor taagan muddo 10 cisho ah ninki kolla uu dhacaya kolla waa la kicinaya xaalad fara badan oo sharci darra oo cadaalad darra ayaa jeelka ka dhacay anigu axmed ahaan ninki dhibka nagu sameeyay waan arkay waxba uma geysanin laakiin in cadaalad darra ka dhacday jeelka dadka waa la xiraa oo xidhigu dawladda waa lagu kala socdaa dawladda iyo shacabka waa lagu kala socdo laakiin ninkii la xiray in laga daba tago oo la sii ciqaabo oo la sii rafaadiyo oo cadaalad darro markii hore la isku xidho ayaan leh laga digtoonaadaan leena anagu iminka annaga dulmigiina soo gaadhay inayna walaalaha annaga naga dambays ayna gaadhin ayaan anagu dokumentari u dhiganaa laakiin annagu kuwiina dilay eena dhibaateeyey waan arkina maali dhoweyd dhibna maanan u geysanin inkastoo ay xusuus nagu beereen oo mararka aanu meydhanay iyo mararka aanu arin xusuus nagu beerayaan laakiin anagu inaan ku argoosano ama dhib u geysano mara diyaar umanin waan ka baxay waad maadsantiin midda kalena anigu saaxiibaday lobeyna ka tagay ku nii sheegay waxa weeyaan waxa iman jiray niman la dhaho maxay xuquuqul insaan nimanka maalinka yimaadiin marna farxad yar bay noo ahayd marka dambena waxay ahayd dhibaato mar farxad bay noo ahayd oo maalinka waxaan helaynay dadkayagii boqoshaana nuu fasixi jiro dadkayagii baana naso timahana naga jari jiray waxaanana dhihi jiray labista mayr maydha caqabadaana naga furi wixii baana naga wada dayni intaa nafis bay noo ahayd markay sidaa nooga baxaana waxaanu dabadana noo gelin jiray haddana wixii oo kale waxbaad u sheegtay nimankii intoona la dhaho annagoo waxba sheegin ilaahay nagu og yahay ayaa dib haddana ciqaab kalena noo bilaabi jiray war saddexda saneyn ku jirna meesha mental torture baa nagu dhacay waxaa lanaga dagaalamayay in maskaxda caafimaadka qabtay uu qofku qabo in la burburiyo totally dadku nacam meesha dadkaa ku jiray wallaahi wabillaahi baan ileeyahay haddii la waraysta nin kasti kas ubada u xidhnaa iyo ka al-shabaabka u xidhnaa iyo ka dowladda u xidhnaaba dhammaantood waxay ka caqaadeen cuqdad iyo waa maxay waxaan ciqaabtani maxaan galabsaday qofku wuxuu isweydiinayay war maxaan galay ciqaabta dadka lagu sameynayo ciqaabtaas meeshaa ka dhacday war guantamabeyn dadka lagu xidhay looma geysantay ciqaabta meeshaa ka dhacday dadkaa looma geysan dadka waxaa fulinayana waxay ahaayeen mawaaqirkii markaa dowladda ku jiray ee xukuumadda u sarreysay unbay ahaayeen dadkaa waa la wada garanaya anuu middaan ku daray haddaba waxa weeyaan annaga waxaa loo malaynayaa waxaanaan sheegayna been inaan dhoodhoobaynaa loo malaynayaa wixii waagii ninku uu dhoodhoobi jiray ee e s t v ga laga sii dayn jiray ee la samayn jiroo kale inaan annaguna matalaynaa la moodayaa wallaahi wabillaahi watallaahi baan ku dhaaranayaa matalaad maaha tani waa xaqiiq dadkii sameeyeyna way joogaane ha la weydiiyo way taagan yihiin ha la weydiiyo annaga maaha annagu waxaan nahay dadkii dhibanayaashii dadkii dadka dhibayaa taagan waxaa ma jiraa iyo ma jiraan ha la weydiiyo haddaan bulshada been u sheegna marka bulshada waxaan u sheegna waxaan ka hadlayna waa media media wax been in laga sheego waa ka xaaraan dadka in lagu kiciyo oon wax kicinayno aan qabiil xumaynayno oon dad xumaynayno ma ah naga ma ah waxay naga tahay wax lagu taamil qaadan karo sharciga iyo dastuurka deegaanka iyo dalka u yaalla hadday jeel tahay iyo hadday wax walba tahay iyo hadday maxkamad tahay in dadka la mariyo oo ninkii dembi geysta dembigiisa siduu yahay lagu qaado ayaan dadka in la baro aan tusayna ee uma sheegayna dadka inaan xumaan ka sheekaynayna inaan dad ku xumaynayno dadkii shalay xukuumadda haystay inaan maanta ku xumaynayna maa war waa xaqiiq waxaani dadkii sameeyana way taagan yihiin dhibanayaashii dadkii dadka dhibayaa taagan waxaa ma jiraa iyo ma jiraan ha la weydiiyo haddaan bulshada been u sheegna marka bulshada waxaan u sheegna waxaan ka hadlayna waa media media wax been in laga sheego waa ka xaaraan dadka in lagu kiciyo oon wax kicinayno aan qabiil xumaynayno oon dad xumaynayno ma ah naga ma ah waxay naga tahay wax lagu taamil qaadan karo sharciga iyo dastuurka deegaanka iyo dalka u yaalla hadday jeel tahay iyo hadday wax walba tahay iyo hadday maxkamad tahay in dadka la mariyo oo ninkii dembi geysta dembigiisa siduu yahay lagu qaado ayaan dadka in la baro aan tusayna ee uma sheegayna dadka inaan xumaan ka sheekaynayna inaan dad ku xumaynayno dadkii shalay xukuumadda haystay inaan maanta ku xumaynayna maa war waa xaqiiq waxaani dadkii sameeyana way taagan yihiin dibanayaashii baan nahay dadkiina dhibayana hana noo weydiiyo waxaas inay xaqiiq tahay iyo inay xaqiiq ahayd ta kale aan ku daray waxa weeyaan anigu waxaanaan maanta sheegayno
inay cimro qaadato u noqoto dawladda amba xukuumadda maanta xukuumadda haysa nafteeda inay u noqoto oo nin kasto meel la geeyo inuu xuquuqda bilaantinimo iyo dimuqraadiyadeedba inuu ku xadgudbo ma rabno inuu nin kasto xil loo dhiibo inuu dadka ku taakuleeyo uu ku neefsadana ma rabno xilku inuu noqdo xil dadka loogu adeegayo waxaan ka xusuusanayaa madaxweynaha hadda xilka qabtay inuu yidhi war xilku ma aha mid uu qofku shaksiyaadku siduu doono uu ka falayo ee waxa weeyaan miduu bas servis amba adeeg bulshada dowlad deegaanka soomaalida uu ku siinaya nin kasta inuu taa u qaato ayaan anugu soo jeedinayaa waxaan kaloo soo jeedinayaa wax aan anagu maxay ahaydeen argoosi aan ku samaynayni ma jiro aan qof kaga argoosanayno shaqsi ma ataagayno oo shaqsi ataag nagama ah waxay naga tahay arrinkaasi uu jiray cawaaqimo xun oo deegaanka soo martay bay ahayd taariikh ahaan intoo la dhigo weliba waxaan anugu hadda dadkan waramay waxa weyaan waa saaxiibaday waa nimanka siyaasadda u xidhnaa nimankii kale al-shabaabka iyo maxay ahaydeenan u xidhnaa oo ee laftana iyagana in la waraysto ay waxaasi inuu soo maray ayaan anugu e s t v-ga u sheegaya hidaar wixii ka dhacay wax laga sheekeyn kara maaha hidaar maxaabiista guud ee meesha ku xidhan waxay ahayd 9,000 bay ahayd baashadka loo hayana waxay ahayd 600 oo qof 600 oo qof 9,000 baa lu qaybi waa kaas waxaad arkaysaa nin dhimanaya oo ninka kale uu ku faraxsan yahay dhimashadiisa muxuu ku faraxsan yahay xabadda yara furunka waxaa jiri jiray niman intay jikada tagaan xabad furuna soo heli jiray waxaa la yidhahdaa yaasin gadcaws nin la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi reerkayga waxaan hayaa buu yidhi 20 qori si uu xabad canjeera u helo wuu maqlayaa caawa tifiga inuga dhegaysanaya laga yaaba gadcaws markuu leeyahy reerkayga 20 qori bay hayaan wuxuu rabaa xog inuu bixiyo oo reerkooda 20 qorinta laga soo qaado isaga xabad canjeeraa loo qodo waxay noqotay reerkoodii inuu ciidan ku bixiyo oo qoryihii laga soo guro laakiin isaga uu sarfayf gareeyo xabadda canjaraadeed waa loo qoray reerkiina 20 qori waa laga soo qaaday waxyaabaha waxa ku kalifaya qofka xogaha noocaasa waa dhibaatada iyo gaajada habeen iyo maalinba waa lagu garaacayaa anigan kula hadlaya 3 jeer bay xaafadeedu bastoolad laga soo iibiyey wajaal iyo hargeysa oo laygu gurmaday oo ku fadhiistay waxaa la odhanaya caawa waxaa la iska qiimeynayaa hantida bastooladaha dhulka waa inaad dhul sheegto waa inaad bastoolad keento waa inaad mataqaanaa dad dhibaatayso ma seexan kartid cagaha ku bararaya gideer baa madaxa lagu saarayaa 24 qof oo sirasiradana waa lagu qorayaa haddaad fadhiisato budh baa lagugu kicinayaa dhiigga habeen walba meesha qulqulaya 3 jeer bastoolad ba reerkay u keeneen maxaan u keenay bastooladda waxaa lagu odhanaya caawa bastooladaa la iska qiimeynaya waa inaad bastoolad keento komishineerkii meesha haystaba wuxuu yidhi siraajo waa in laga qiimaya bastoolad buu hayaa aniga aqaane guri waxaa lagu geynayaa 300 qof ay ku jirto oo lagu qiimeynaya waxaa lagu odhanaya markaa ma komishinkaa been sheegaya ma odhan kara daanu komishinku been buu sheegaya ani waxay dan igu jirto inaan fadhiisto bastooladna reerkaygii keena aan ku yidhaahdo marka waxaan leeyay komishinku been ma sheegaye yaa bastooladdii waan hayaa halay fadhiisiyo goormaad keeni 7 cishaa laga qabto qaabkeed ku keeni waxaan ku yidhi haddaan idhaahdo gurigayga taallaa dee hadda ciidan la diri laakiin waa in wakti la siiyay baan ku yidhi bastoolada adhisaabay taallaa waxaa nin la yidhaahdo tamaskan balay salamuun seen ku keeni karaa reerkayga halaygu yeedhaan ku yidhi reerkaygii waa laygu yeedhay daaqadda markaa iyagii aan iska sasabaya haddaan idhaahdo bastooladda waa la soo iibinayaa haddana waxaa laga yaba in dhibig u noqoto atasantan waxaan u baahnay bastooladiina in la keeno oon anigu badbaado reerkaygiina aan isfahanno runtana aan u sheego ninkana runta inuuna ogaanin gabadheedu markay daaqadda soo istaagta maxaan ku leeyahay markuu ninku iga durko waxaan ku leeyahy cunaha la haystaa bastoolad baa loo baahan yahay ree aadan intuu isu taga xabad bastoolada muu waayi karaa waa maya marka wajaala taga hargeysa taga meel kale u kaca bastoolad iga keena markuu iga durkana markuu igu soo dhawaadana waxaan leeyahay tamaskan balay saaxiibka intaad la hadasho bastoolad buu hayee bastooladii waxaad ku tirada baabuurta soomaalida shacabka lama baaraha lasoo saaro 3 jeer baan bastoolad noocaasa keenay maxaa kalifaya xaaladdaa kalifaysa waxa meeshaa ka dhacay waxaanu soo koobi karna maa ma waxaad aragtay 4 gaari oo iska rogo oo inta dadka saaciida loogu kala qabta lagu aasay oo loo isxubaabilayay waxaa la odhanayaa maanta komishinka socdaa imanaya oo la wato 100 askari kaabuhu wuxuu ku qasban yahay waxaa la odhanaya dadka waxaad u kala fadhiisisaa a iyo b komishinka waxaa imanaya 100 askari wata b awayday b waa la garaacayaa un ninka ilgu ka dhacayo waxaa laga yaaba in la yidhahdo kaabaha caawa waxaad noo keenaysaa 100 cidiyood dadka cidiyaha ka garaaca 100 cidiyood noo keena komishinkii iyo niman kaleo mas-uuliyad ku sheegayo meesha qaylaya yaa la rabaa 100 cidiyood in loo tiriyo waxyaabihi qosolka badnaa waxay ahayd 99 bay habeen noqotay 100 waa la rabay markaas halay nin kale ha laga soo gooya cidida ha lasoo garaaco waxa meeshaa ka dhacay wax halkan aan ku soo koobi karna ma aha haddaan hoos u galnana waaba lagu kala guuri laakiin anugu mid baan leeyahay
ماشي وحي كدعي داد كيس مية ولا جرنا يا حتى يكرك ديب لانه قوم ويان ويجي دبتن سمية أيتام عم برشة دينه هار أرطان ودباته دينه مهر أرتي كران ورأي الكرك ديب لانه قوي جريه نوحي أضبطان قوم نوال لنا كوا جريه نوحي أضبطان عير قوم نو هأردنا إلا إذا بتبادئ ذو بانتين إلا إذا سامح ذو بانتين لكن هدا إذن كلا ذين برشة أنجا هار أردين نولي وهالدباته إذن كنا تقبطان بمهمة وسيد ديك الكرك وعشتان ما بتبادو بانتين وحي أضبطان إني جريها سكع عناي بوب بهين وطن كوالا بابي ولا دعي إدي بابتين وطن كهذا نهر سعطه ويتلاه رمض بانو كان نقاري أو حمانو أفوفي وحس معقول ما هذا ديمقراطية دون صدع ما هو إن كلا تنبيل لي مادو مر كانوا حلا يدو أفر أول وحي ماشى كدعي يوحي دكان كدعي وحلا جش كان كرام ما ها ولا قوري هرت إدي كحمان هي إدي دمقي ولا قوري تفيقنا ولا جش يجي أركيف يدا لدقي وربهين تلا دقي أركيف ولا جدقي حسوس بدات كون نقاري وح كلا الله يحي مش شريت تلو جادين مدحون هو إنه صاحر الله قدر جوا من مريم مال لو حسوس تضدك محبيس تاد كوتشر تنا محبيس واحد كوتشر تلا ليه هو عقوف سي وادل والله بالله طلع مجا عليه من كل عطاه بقول كي بشان إنه نروح هين محبيس تو على جود وفا وحلا جود وفا ما تقعنا يعني كحتي هذا لقى أو بري شدر بالجود وفا ناقم بعورنا سنين كانوا يكوف صدي نختار كعدين لو سوقي كبعد أرى لتجي بروتكشن بالله سميني تدك ماش كوحنا وضلنا عص تدك الدنبية ده ماش هذا شباب باقو بدنا ماشي واحد كحرانيون لف سيدات بقولوا الشباب حتى انتو صالح يركب حيو شان يتبان قف بقى الشباب كاهي شان يتبان كاقف وليبا شان كاميدون بقى الله سوا قبطي انت كلا دات سوا قلبا هين داتك كلا اوطن كو بقول يا كونتن وحالي لهذا علي خميس عبد الخميس واحد كلا يقول ايجرته داد ايتوبيا لقاق قضيو وايتوبيا وحيابها ما تقان لقاق قضيو واحد كاميدا شباب بانو ديكت ديرينها حدودانو الالينا انا dadno caasa waxa la iskooranaya qof baa la qabanaya miskiina Soomaaliya ka yimid meel kale haduu qof yiraahdo Soomaaliyan ka yimid oo ah shabaab iyo inaga waa la qabanaya marka hubal inta loo dhiibaa lagu sawiraya Ethiopia laga gadaya marka maxaa leeyahay nin rabay inuu qarxiyo Addis Ababa uu qabanay 300 kalena waa nooca weeyaan dadka shabaabka lagu sheegayo 400 iyo konta kalena maxay ahaayeen dadkii markii diinta la dagaalamayay xaafidul quraanka ahaa madrasada dhigayay dadka bilaashka wax ku baray shabaabka lagu sheegay waa sida marka meesha dil kale lagu sheegayo qofka marka la soo qabto waa dilayaan oranaya ninka ii golisiye hebel inuu dilay nin masuula ayaa oranaya hebel iyo golisiye inuu hebel dilay waxaan laga yaabaa inuu isagu dilay ba waa la garaacaya qofki muxuu noqonaya qofki inuu yiraahdo aniga hebel dilay naqba soo hadlay soo oranaya ninkaas uu ku fasaday haliyo golisiye inuu ku fasaday waa loo garaacaya lacag bay ku bixinaysa waan ku fasaday oranaya kiiska meesha ka jira waa sida marka aanu madaxweyne waxaan u soo jeedin lahaa meesha inta la soo xiro oo waliba la dhaxgalo oo dokumentary film laga sameeyo oo godka dadka lagu ciqaabayay caqabadihii meeshii dadka lagu rafaadinayay waxyaabaha oo dhan dadku inta ka sheekeyaan film inta laga sameeyo in dokumentary loo dhigo meeshaana la soo xiro museum laga dhigo si ayna dib u dhicin arinta aan rabnaa waxa weeyaan kow iyo laba aan ku celinayo dadkii waxa sameeyay inay isu qaataan baa laga yaabaa hadii wixii aan laga sheekeyno ceebtoodii aan loo soo qufin inay wali quman yihiin waa inay dareemaan kaliya taa anigu dantaan kaleena dhibaatadii meesha ka dhacday sida darteedna ay madax hoos u dhigtaan haddii laakiin ilaahdan madaxna hoos u dhigmayno dadkii dambiilaha qofkii qofka dilay isagoo hor socda hadduu arko dee waa dhib ha hor socdo laakiin yaa isagii oo ma taqaana isagoo aan hor ordaynin waa inuu hor socdo weeyaan marka waxaan leeyahay xusuusa laga dhigo argoosina ma jiro wax la isu daba raacayaana ma jiro laakiin dhibaatada dhacday taariikhda in laga sheekeeyo oo laga hadlo oo la qoro waa waajib waa muqaddas.